As a commitment to advance the right to education, over the past 20 years, CISP has been supporting education in Somalia, concentrating on reaching children in rural and remote areas. Marka burburka kadib waxa lagu bilaabay iyadoo iskuulada iyo ay santay atirayn oo dhibaato jirto markaas kadibna hay'adda CISP oo dhinaca caafimaadka ka joogtay markii horeba deegaanada bulshadu la tashatay iyo odayaasha aqoonyahanada iyo akhyaarta deegaanka u dhalatay intii ka dambeysayna waxay iskuulada actirtay waxay kuwa cusub dhistay iyo intaas waa ka caawinaysay waana socotay waxbarashadu. There are now over 9,000 children enrolled in 45 primary schools supported by CISP in Galgadud and South Mudug. Girls make up 48% of the children in these schools. According to the United Nations, Somalia has one of the lowest school enrollment rates in the world, with only one out of every five children attending primary school. Girls make up just 37% of pupils in Somalia and have higher dropout rates than boys. Waxa uu sabab macnaha dhiirigelinta waxbarashadu haday in dadkii oo iska dhaqaalay yar oo qofkii markii gabadhii ay waxbarato oo dugsigii ay haysanto dadkii oo san hore u sii wadi karin waxbarashadii iyo hooyadii oo dhaqaale aan haysan oo inay caawiso ama khayr xun la shido ama wax ku haysanto oo waxyaabo noocaas oo xagga dhibaato dhaqaale ah ayaa gabdhaha ku yareysa waxbarashada. Ensuring girls have access to gender-sensitive facilities and are supported in their education is a priority. Therefore, more female teachers have been trained. Separate male and female toilets have been built. During the past 3 years, CISP has trained 115 teachers and 51 CEC members to improve the quality of education and education management. Enrollment is higher, however, in the lower primary grades. Retention of students throughout the full cycle of education is a goal for CISP's ongoing education programs. Marka waa horumar waa gaarnay laakiin still waxa naga maqan inaan wax kale helnaan oo sii baahanahay dhanka kale ardaygii soo baxa meel uu ku baxo u baahan yahay waxaan u baahanahay inuu ciyaalkii ay waxbarashadii hore u socoto ilaa haddii meeshii ay had maalin walba ku istaagto meel lagu istaago ay noqoto wax soo natiijo la gaarayo ma aha waxa wanaagsan in dugsi sare aan helno aan hore u socono oo talaabsano. Seeing a future for their education can be a motivating factor for children to stay in school. For youth who have missed out on formal education, literacy courses and skill training can provide new opportunities and hope. CISP offers different kinds of on-the-job trainings to youth ages 16 to 24, like tailoring, auto mechanical engineering, plumbing, carpentry, and masonry. isbaro iyo burcad dhaqaale la'aan awgeed waxaa looga badbaadi karaa in wax la baro marka hore kabacdina xirfo waxa aan suuq gelin la siiyo waxay gacanta ku qabsadaan si ay noloshan maanta dhibka badan ay uga bedesho nolo wanaagsan. Aniga awgeena marka hore waxaan bartay midka ugu hooseeyaan bartay harqaanka koowaad aan bartay awal noloshaydu waxay ahayd in aanan waxba qabsanin oon guriga iska joogo haddana waan shaqo tagaa ninana ma baryo mashruucaan fitaabaa dhowr jeemil kusoo celesho inaan kusoo celesho oo si weliba awal ardayda qaybta caafimaadka kale waxay 30 qof in laga dhigo meelahaasi kale 70 ama 60 oo kale si nambarka ardayda usoo baxaysa uu u bato.